Bismillah. Assalamualaikum alaikum. Surwa dan sahab terbaiknya. Aku Ibu Heran, Pak Haidar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harjini ya inan demanti wa adihin. After Eid, insyaAllah. Harjini ya inan demanti ad namat ku Eidin. Ada ter nanti. Ida ke faidistin. Bishira wadah ni suara ter ke faidistin. InsyaAllah. Demantin, engkau an, kira muskulai, telegram kiki, iwal malha, channel kaban kira muskulai, oleh aku front tertut, aku harjin ya, insyaallah sebuah an, ya uliba, bayar sos under insyaallah inam, live kah antono, telegram kiki, insyaallah uhi informationa, kuna sab sesukan, tuan, an idin muda kita no, idin kuna insyaallah kembali sendonta, demantin an kuno. نقوم دور دو عن كو وذا قول إن شاء الله. وصف الوحر وعينا يرى دو المرمرة لاجه يولي بقى دو عن حالة دو دا ماشي مريان كمانتي أنا والا سعودا وان كتر الرجال لكن هي مدو واحد تاي نا دينك اللي هو قو كمانتي حالة دي دا قاب كان كو جين مركي يعني وقود ميسي هاب كيس مي وحيالي إن شاء الله إلى المشان أن نتكو سوق البيوس هذه نكونا مانتي هذه لفانتان علمنا وقاة ثار مانتي سالم بوكسون هاي لعكتان ديك سوايدا مددان دان وحي كو سعوتي باي رنانتي نا باي دان وحي هيد باي دا عبدر ناي طبعا عن كسوهي رنانتي ناي آدو وايو ميشان ووجيه دحلوه دبل برو ميشان نسمي رنانتي هدا ديك دحلوه هاي تيم فريمكا حلقان sidoo kale halkan oo lagu yimi dabcan meeshan oo lagu yimi qaab structure ada adeegtay runaanti this level maanti structure lagu yimi hadana lagu kale wareeg runaanti double bottom lagu xaqiijiyay in lacagta abi aadiso masha allah spanning kana ku sheegay runaanti aan dhihi karna halkan dabcan meeshan waa runaanti double two waayo level Amazon العقتني كذا والاكتواء حقيقة وجهان تاي العقتني وحقيقة وجهان تاي يكون وجهان طبعا إن أي قاعد تو تريلينج كاس قاب كي كنت كتير وارا نيجي قاب إمبانس كي كنت كتير سو حنو حقيقة سمي سال العقتاس إن أي تيجي دوت أحطه لاند لاند تور كنا تيجي دوت وايو إكسباندينج كنا نو شيء هذا يروس هو يرلابتو عن نحجره لو تيم فريم كتير مانتي هلا كم ركيل عقد مريسي مي الله المركي مريسي دريم فور تيم فريم كا مرنان تيم هانك سوينو هانك سوينو حلا إن يرى أي صور لا بتو لكن هذا هاي إن أي صور يرى لا بتو هدي هلا كان صورنا في لحد يوني صحيح العقد تاني جاو نسؤال لكن هذا هاي إن أوتوماتيكلي لو كل وري برتي سوت الله سؤالين وحوي هلا كان وين أوتاي ستركتشر كان مش مجرير كا دو تو كا بس سؤالين نايت فور كيل تي كده بدون أبارة بسدي مش أنا معك قلت هذا هاي trailing kini baru sebut tu nanti sebuah ada duit nanti hagan mahang kesugi halloh in a sawyer dal tu had I mention wujud da forecasting kiki LTD wala khilafi oh had I in lah tani apps ya de nanti structure kan LTD wal latest degree oh wala puhi so wah muhim lagan mama so hamishan kaga sobhai wah iga sobhai lakten in قابلنا على سبعين سير نانتي أي سبعين كرتا وحي سبعين كرتا إن شاء الله أسبوع أيضا صوص على إن أي ستركتر كان أي حلقة قد أخذ كدم لبما يابسي أعطو إلى أي جارس وحلو مشان إنك استو ميل ليفل حساس يا إيجو طب معقول ما تاهي لكن يا معقول وي تاهي وحي سبعين كرتا وحلو إن يرى أي أبادو كوركشن ميشن كنكشو طبعا ستركتر ميشن كان ستر نانتي سيوسو كل وقت دولو سبعين إذا نحن طبعا هي لعكتن structure قرط النسي صور نانتي لعكها كلا إمام شو با structure قرط النسي لي يوري اس دي هن يدا نقول لابتو جي بي بي اس دي يدا اكتت يدا ودي تايم فريم كاتك structure كي كتشفت دا اكتت ان شاء الله structure قرط دا كتشفت نانتي او يدا حلو هيدا شولدر انفرت دا اني سميني سو نانتي ميلاح نوكالي تريزا لغسوكي لكن ما يسا سمعين حدا عي إن أي صوير دعضي معقول متى هي من عقد ميلا هاي تماضي يس أفكورس
inkastoo weekly time frame ku noo sheegayo impulsive, laakiin laba time frame ka kulliba usii dhawaatid in waxa wada kullama correction ku badanayo. Maxaa meeshan ka aragtay isbuuci dhaweyd waxaad aragtay wax loo already in halkan ay double bottom may samayn, inkastoo double bottom may samayn, laakiin maxaa dhacay structure qurux badan oo dhacay, laba taawasho leh, double bottom aan lahayn, already ab dadkii qaatay meesha ka jabin, yani jabintan qofkii ka qaatay already waa lagu soo galowray, laakiin anima qaadan waayo double bottom hoose ma joogto walaaltan. Haddii halkan iman lahayd ama ay jabin lahayd, maasha Allah, qaab qurux badan ay ahaanayd, laakiin maysan jabinba. Already maxaa meesha kaga muuqda in impulsive lagu yimid trailing-kii, dhaantii haddana la baas gareeyey oo la dhaafay runaad. Lacagta sidoo kale USD ay dhahaan, iyadana waa ujeedaan USD runaantii structure qurux badan meeshan ka samaysay runaantii dadegta wax loogu bigi time frame-ka qaabkay ku dhaqmaysay xaaladii ku jirta lacagtan. Waxaad ujeedaa in structure-kii weynaa oo riid lasoo dhaafay, macquul ma tahay lacagtan inay sii socoto? Macquul way noqon kartaa inay sii socoto, waayo waa lacag dabcan qaab ku socda wax loo qaab ku socda wax loo qaab impulsive correction ku socda oo weliba straight ama ah wax yaa janjeer sida kan oo kale ma aha janjeer qaab impulsive. So maxaa la rajaynayaa isbuuca soo socda insha allah falaqeynteeda ku soo dari doona insha allah xaaladeeda guud insha allah in yara ay halkaa tagto, waayo structure-ka yaa dagsaarantay wax loo structure aad qurux badan. Hadda structure-ka si dhacka loo sii furfurno laakiin waxa ujeeda wax loo structure qurux badan laga sameeyey, haddana able aada trailing-kii maxaa la nine tool la test gareeyey, haddana structure kale meesha laga sameeyey haddana la test gareeyey, haddana able jabiye runaantii meeshan waxaad ujeeda wax loo structure qurux badan runaantii. Macquul ma tahay? Macquul waxaa ah in la soo taabto haddana kadibna saddex taabasho ama double tool lasoo sameeyo kadibna la soo galo macquul iyadana, waayo lacagta DXY da wax isku diyaarsan la joho yara sela kadib bam ab in xoga yara aado, laakiin wanaagina laakiin lacagta meel xasaasiya soo jabsatay, waxay soo jabsatay xoolo meel xasaasiya waxay ku sameysay wax loo retrace. Macquul in iyadana haddana qaab noocan ay sameyso kadib bam ay soo dhulka soo gasho ilaa xaggan insha allah aan ka faa'iidaysano maanti ilaa dhawnkan aan ka faa'iidaysano. Haddii yarkaa uu qofku qaato structure qofka ka bixiso ilaa saddex boqol oo pib ay dhulka soo gasho insha allah. Lacagaha marka sida lacagtay dhahaan NZD USD lacagtay dhahaan lacagtan madadi wax loo daily time frame-ka ama weekly time frame-ka masha allah waxay joogtaa level xasaasi joogtaa meel structure qurxan ay ka samaysay saddex taabasho waadaxay joogtaa laabasho umbaa lagu soo ekeliya stress qurxan inay samaysay, inkastoo isbuucii dhaweyd ay samaysay wax loo dhaqaaq xoogin ay samaysay kadib ay jabsatay wax loo hadadeyt wax loo wanaa time frame-ka fiiri jabsi yar meeshan ka dhacday. Haddii jabshiir ay samayn lahayd haddana structure qurux badan ay samayn lahayd bam ab ilaa tre yar waxaa target ka waxa ka noqdo ilaa abkaas oo qaadan kartay, laakiin hadda ma aysan malicinba waxaa la taxmo forward time frame-ka in lagu sameeyo wax loo lagu mamnuucay oo weeks lagu soo reebay masha allah saa'id ay qurux badnaayeen lacagaha. Lacagaha sidoo kale JPY u dhimay sida ay JPY lacagahaas iyadana waxaa laga sugayay jiha sena muddo badan. Waxaan filayaa dhaqaaqaas markay soo dhaqaaqaysay lacagaha in la socono JPY-da oo ay salka soo geliya runaantii isbuucii dhaweyd waxaa halkan kala ujeedaan in structure lagu laabtay meeshan, laakiin structure qurux maaha macquul in down siyaado ay dhowso yani dhulka soo gasho. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan NZD JPY iyadana waa ujeeda wax loo structure ka u dirsan tahay maxaa la daily time frame ka tigina aad ujeeda wax loo in qaab imbalansi lagu jabsaday haddana correction la sameeyey soo dhici karo ilaa dhawnka iman kariyo haddana insha allah isbuucaan kusoo daraya insha allah lacagaha aadka u quruxda badan isha aan yacni ku hayo. Waxaa rajaynayaa insha allah in aan isbuuca soo socdo really yacni maxaa la regular telegram-kiiga insha allah aan abid ka ahaan doono dad badan oo social gree wankan information masha allah saad ugu faraxsanahay. Adaa umaasantiin asxaabta qaaliga waa inoo inshaallah isbuuca soo socda.